gabagabadii shirkan warmurtiyeed laga soo saaray ayaa waxa ugu muhiimsanaa in beesha halkan ku shirsan ay qayb lixaad ka qaadato dib u dhiska galmudug loo dhan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkan oo muddo 10 cisha ka soconayay magaalada Xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudugga. Qaar ka mid ah salaadiintii ka qayb galay shirka ayaa yiri: maanta runtii waa farxad iyo reereyn aad u weyn, waa arrin aad u qiimo badan, waa gole la mahadiyo. Aan rajaynayna insha Allahu inuu dariiq u noqdo sidii dadkii walaalaha iga horreeyay inay noqdaan nabad iyo horumar beeshan halka ku shiraysa iyo deegaanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba. Dalka Soomaaliyeed ka sokow galmudug ayaan hadda ka tirsan nahay. Inta badan halka ragga jooga waxaa la noo muuqata in dhismaha galmudug ee la dhisi doono insha Allahu tacaala iyadoo caafimaad qabtay la dhisi doono. Anagu marka waxa weeye kaalintaan ku leenahay inaan qaadano weeye, kaalintaan ku leenahay ee ka qaybgalkaana waa qaadanaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maalintii shirkan la bilaabay ayaan anigu caddeeyey, ragoon waa wada maqlay, dhammaanna waan isku ogeyn. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shirka ka qayb galay ayaa sheegay in shirkan uu noqon kara mid Soomaaliya dib u heshiisiinteeda door ka qaata. Kulanka beeshaan ay yeelatay oo nabadeed wuxuu qayb muhiima ka yahay in nabadda Soomaaliyeed la helo. Dadka ayagu nabada yaa nabad la noqda dariskooda, dadka dariskoodu nabad yahay yaa nabad la noqda dalkooda, dalkii nabadahaana dalalka kale nabad la noqdo. Marka nabaddiinnu dadka Soomaaliyeedna waa inaa u fasirtaan, adiguna u aamintaan inay tahay nabad Soomaaliyeed, nabad deegaanka, nabad galmudug. Waxaan rabaa inaan guddiga iraahdo guddiga hoggaaminta wargidi inaan iraahdo ujeeddada loo doortay oo ahayd hadafka iyo ujeeddada loo doorto ahayd midnimada, horumarinta, dib u heshiisiinta iyo nabadaynta. Waxa weeye mar hadday ahayd hadafkaasi ujeeddadaas, aan ku kalsoonahay hoggaanka maanta hoggaaminahaya. Abshir Maxamed Abshir Bukhari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudugga. Senator Abshir Bukhari waxa uu ugu baaqay bulshada iyo siyaasiyiinta reer Galmudugga haddii la hirgeliyo dhismaha dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudugga in deegaanada Galmudug ay noqon doonaan kuwa ka daba taga deegaanada horumaray ee kale ee Soomaaliya. Fiiro gaar ah oo ay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa loona hirgelin lahaa dhismaha dekedda Hobyo. Mudanayaal, mar weyn dekedda Hobyo waxay u tahay muhiim dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo horumarka deegaanada Galmudug, waxaana isbedeli doona qiimaha nolosha deegaanka, waxaana abuurmi doona shaqooyin fara badan kuwaas oo ka qayb qaadan doona yaraynta shaqo la'aanta baahsan ee aqoonyahanka iyo murugmaalka deegaanka ku nool. Raid Cali Ciise, wararka TV-ga caalamiga sahan cadaado.